maanta waxaa laga yaabaa inaad laysu weydiinayay axmed iyo saciid iyo way yimaadeen shirkii dhuusamareeb mayna tegin talow maxaa lala iman doonaa maxay sababtu ahayd shirka dhuusamareeb asbaabaa jiray dhuusamareebtu wadahadal baan ka galnay baraa minister baan ku jiray waxaan ku heshiinay guddi in la qabto wasiirka arrimaha guduhu uu guddidaas liirgareeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo fulintu ay mas-uuliyadooda qaataan guddidaasi ay isugu tagto garowe laysu yimaado shirka kale la qabto within annagoon ka soo dhammaanin meeshii waxaa timid ra-iisul wasaarihii oo toddoba daqiiqo isagoo meesha kaga baxay oo aqalkii shacabku golihii shacabku uu meesha ka saaray war sideen waxu jiraan waxaa intaa kasii waxaysan soomaalidu qabaa'il bay wax ku qeybqeybsanaysay hadday arrintii dhacday bal ra-iisul wasaarihiina lasoo magacaabo ilaan shalay waxbaa lagu fadhiyey kadbacdina aan isaga nimaadno dowlad shirkii kaliya sidii loo qaban lahaa oo haddii guddidiiba xataa loo baahan waayey innagu intaan wada hadalno guddidu farsamo may noo keenaysay aan wada hadal galno iyadoon cudurdaaradii weli layska qancinin cillado kalena ay iska jiraan baa shirki dhuusamareeb la isugu tegay madaxweynaha iyo ay ciraamiyeen ma ayna noqonin inaan tago asbaaba la wada ogyahay oo jiray saciidna ma tegin markii dambena waxaan qaadanay inaan tagno xilligii la ogaaday inaan tegaynana waa tii shirkii la xidhay xaaladii caafimaad aan u jiray baan ka soo noqday garow waan isugu tagnay waxay noqotay in oo codsi ka yimaada madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yimaado garowe oon halkaa ku wada hadalno arrintaasi mayna noo noqonin sax sababtoo madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii jamhuuriyadda tabashaa jirtay xabar baan shalay ugu yeelay mayna imanin dhuusamareeb bay iigu yeeleen waan u tegay anaa tegay mayna ii imanin garow waan hadda ugu tegaya annagay ceeb nogahay soo ma taa waxaanu qaadanay inaanu annagu madaxweynuu nidhaahno waxaan imanaynaa xamar annagaa kuu imanayna halkaasaan ku shiraynaa iyadaan isugu tegaynaa waxaan u tanaasulaynaa wax kastoo lanaga tabanayaan inaan ka dowbaxno waxaan tabanaynaana inaan candhuufta dib u noqno taasaa keentay sababta xamar aanu imanay aanu nimid weliba soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaraha hooyadood geerida way ula siyay laakiin mareegta u dheer mareegta waa la wada yaqaanaa soo ma ilaan hooyada iyo waxartu way wada dhiman karaan laakiin mareegtu waxarta qoortay kaga xidhanta way isku laabi kartaa annagu weli dowladda taagtaagnina way jirtay arrinta gobolka gedo oo culays lagu haysayna way jirtay oo tabasha ka jirtay dhuusamareebna aan inaan hoos u dhigno oo gaar noo ahay iyadoo intaasoo dhan jiraan qalbi fayoobina aanaan dowladda ku kala maqnaynba waxaan go-aansaday inaan xamar nimaado oo saciid uu yidhi ilaa ilaa halkaasaan tegaynaa aan tagno aan qaadanno inaan xamar sidaa ku nimaadno aan nimaadno xamar arrintii gobolka gedo guddi baa ka hadlaysay waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaarsiin doono oo si niyad wanaaga barnaamijkaasi uu hadda ku socdo arrintii guud maalmood waad arkayseen waxoogaa hadallo lasoo tuwitergareeyey saciid iyo axmed iyo shir baa la diiday de waxaan idhi haddii shalay dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd nimanbaa ka maqnaa inaan annagoo saddex haddana intaan shirnay hadhow aad maxamadtaan oo tidhaahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahaydba haddana wax shiraysee masiirka iyaga maa ka talinaayo warkaasi war kale waay taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro nooca doorashada ka soo hadalo warqad kale aan soo saarahay waxay macno tiraysaa nooca shirka uu yahay iyo imaatinka iyagii iyo waxoo dhan waxaan isla qaadanay markaa inayna sax ahayn madaxweynow waan joogaynaa xamar waa la yimid cidicid kama xigto madaxweynow marti baan kuu nahay intaa marka laga soo tago intii la doonaan joogaynaa xamar saaxiibadana ha loo yeelo haddaan wax kala tabanayna aan wada hadalo labada aqal ha laysu keeno golaha shacbiga ha la soo reebo meeshu isbiirku ku socday dib ha loo soo celiyo aqalka sare ha loo geeyo hore ha loo jiido
هلا وذا هذلو دتك سياسة دان أي كذا حيصو كل جود جاوب تحكوا ولا هلا لكن لما دي أقل أو إلوسين أو إسقنار قرينا يا دولة قوالي دي دي والله خانة اللو كان كده يا ما راح دي أبوغ يا اللي بعتك على أي شيء ديسو وح معنا إنه ما سماين ديسو إلا إلى دورش على جه الله يا وح أصل كوي هاي المركو على مني ماذا الله يلاليه سياسة دنا الله يسكيها وحاجة لأن من مدحوا لي يا رسول مري دم عقونا كذا ما أنا وريد أير يا غلب تواض ماش عص مدينة كركيدة دقن دم عيو كتشلو حقنا ولا هنا سياسة دي يتردد وحكي جيستا وحاجة لأحزاب لين الصلاة استسانا وحلي ديو كسا هنا وحاجة لأ وحاجة لأ دد وانا ودمع انا وظفير انا انا اكتدى انا قبع وحاي تاي ما انت قف قف كمار ما متشلو انا سوى ذا نمانو هلا لما يستر وحي يالا ما راح دي هالله يالا برايم من استر كما قانا هلو قولا يا رضو تاريا قد كاي حقيد جيسين هلا كيانو وحان اسكوك نهي عن وضع لما ينو انتان دوننا ان شوكنا عيب ماها ان المدبدا شوكنا لقال بانا وصعدا ولاي سياسيات باتشرا وحاصو دن او تيرا ما انت علاي سنو ماها يسين ان حمل شوكنا صوت حمل واتام قصو كري شوكي استاذنا آد بانا وفر حسنا انا دو وحسكوك بركا آن لما يسنو يالا يسو صو نقوني oo madaxweynaha ayaa la xawna la oran madaxweynuhu wuxuu la jidid extension buu rabaa oo golaha shacabka ayaa la oran mursal iyo muddo extension bay raadinayaan oo golaha aqalka sare sabab ay uga cararayaan oo dowlad goboladeed ayaa la xawna waxay doonayaan in baarlamaan iyo jeebka ku wataan tii la soo baxaan inay ragaan hadda fadhiyo wada ceyriyaan ay kuwa kale keenaan oo xanta intaan iska deynayna oo soo fadhina wax xusuusheen bana saasay inaga oo soo fadhina oo aan isarkayno oo wada joogno oo la isxamanayn aan reality aan la isu sheego markaa kadib waddankan aan badbaadin hal accident oo dhacay waddankan dhibaato ku yahay waan garanaynaa shalay waxaan soo maray ma doonayna inaan dib ugu noqono raggan waan soo dagaalanay waan la soo heshiiyey meel badan baa la soo maray waxaan maanta ka wada shaqaynaynaa waa soomaali nabad asalkuna waxa weeyaan in aan isu wada nimaadno wada tashanno saacadaha aynaan fiirinin waqti uun ciriiri inagu noqonin aynaan oranin waqti baa nagu socday aan wax dadisan qof waxaa la yidhi nin hulaab xun inuu wax qarsan baa la mooda balaya dowlad goboleedyadu hulaanta xun ay iska daayeen xildhibaanada iyo senatarada indhaha u guduudin ay leeyihin sidan aan yeelana ha joojiyeen qolada golaha shacabku waxaanay gaar iskaga dhigayaan iyo ay la ordayaan hulaabta xun ha daayeen madaxweynuhu labada aqal iyo sida uu wala dhaqmay iyo dowlad goboleedyada iyo inay hulaab xun loo arkin isaguna ha joojiyo war soomaaliyey waxa inoo yaalla waa naqaanaa waxa inaga dhexeeyana waa naqaanaa meeshaan maraynana waa naqaanaa waddankani xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisa waxay ku xidhan tahay kolba isbeddelka siyaasadeed iyo xasiloonida siyaasadeed see u dhacayso nin waloo yimaada damac kalaa ku jira damcaa ku jira waxa weeye inuu meesha kusoo noqdo inuu sii joogo nasiibkiisu qaado inaan waqti isu qabano la yidhaha berri bay dhammaanaysaa dambay dhammaanaysaa waxaa ka asalsa wax heshiis lagu yahay wax lagu gaado 2016 waxaan u malaynayaa 7 bilood bay qaadatay xaaladii aan ku jiray adaygeedu inaan technically anaan anagu shaqo kulahay markaas national leaders forumka in la gaadho oo halkaa lagu gaado hadday niyad wanaag jirto technically wixii looga shaqeynayo waa ka shaqeyn karaa laakiin haddii baashu ay armaajooyin iyo khaanado ku kala jirto waa la istuubayaa soomaa aan tuunka meesha ka bixino waxaan rabnaa inaan idiin sheegno anagu labada aqal midna dhibaato uma qabno konton iyo kow xildhibaan baa ka soo baxay 8 senator iyo 43 xildhibaan waa laga yaabaa inaan tabto idhaahda nimankaasi markii dagaalka adag kugu socday in yar baa qeyl qeyris inta badan way aamusnayd laakiin waxaan maanta cidaan waxu qablaa ma jirto qof maanta aan waxu qabo iyo qof maanta calafkiisa iyo nasiibkiisa midna aan kor istaagaya ma jirto waayo waxaan loo sameynayay qof waliba waxaa la meeshuu u labay wuxuu mooday gurigoodii dan baa qof walba tusaysay aan isu soo noqonno aan wada tashanno odayaashan aqalka sare
cabdiqanjiir iyo oda muuse iyo dadkii xamar joogay iyo waan soo garanaynahay ha laga shaqeeyo dadka xanta habeenkii ha la joojiyo maalintii wixii la sheegay ha la sheego waddankaadna rabno inuu dib meel kale ugu noqdo aan isu ahayna weliba aqalka sare waan idinka mahad celinayaa tanaasulka dadnimadu ay ku jirteed samaynaysaan idinkoo shaqadii aad lahaydeen wax badan oo ka mid a siyaalo badan ay xujirjiraan qof kasta oo siyaasadda saamayn kule taladiisa ha la siiyo taasaan u nimid taasaan u joognaa waqti naguma socdo dagaalka xagga ayaan kaga jirnay widhoonmaan dhib naguma aha dad baa haya arrintii gadana insha allaahu iyo wixii jubbaland aan tabanayni madaxweynuhu madaxadayg badan iyo tabasho badan baa jirta naga tabanayaan ilaa annagu sheekh xuseen fure maniino keligaya eedda qolo keliya ma saarayna wixii lanaga tabanayaan diyaar u nahay inaan aqbalo waxaan tabanaynaan rabaa in lanaga dawbaxo idinka laftirkiinu waxaad noo qabtaan iyo nimanka dowlad goboleedyadu aqalkan iyagu matalaya warkooda iyagoonba hoosta ka wadato way iloobeen aqalkii sare haddaan u joognaa aqalka sare aqalka sare aqalka sareaan odhanayna siyaasadda iyo dantana aynu heshiis ka noqono aad baan idinku rajaynayaa wanaag khayr badan baan idiin rajaynayaa.